wafdi warka ayaa wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed ayaa maanta gaaray degmada Xeego halkaasi oo dadka deegaankaasi uu qaybiyey deeq ka kooban agabka beeraha lagu horumariyo oo isugu jirta mashiino iyo tuumbooyin waxaana dadka deegaankaasi ku soo dhaweeyeen wafdigani degmada Xeego iyadoo soo dhaweyn kadib ay la hadleen dadka ku dhaqan deegaanka oo ay muujiyeen soo dhaweynta iyo kalgacalka ay u qabaan wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland waxaana ay yiraahdeen sidoo marka hore waxa weeye waxaan soo dhaweynaynaa wasiirka Axmed Muumin Seed iyo madaxda la socota waan u mahadcelinaynaa madaxda anagoo ah degmada Xeego anigoo ah magacaygu yahay Mahdi Barre Maxamuud Hargeysa Xeego soo dhawow gamca furan ku soo dhawow waxa kale oo ka mahadcelinaynaa deeqda aad noo sitay wixii aad noo sitayeen ka mid yihiin mishiinada waa waxyaabahanu baahida aad iyo aad noogu adkayd noo wadayna waan ka guddoonay waanan uga mahadcelinaynaa inuu intaay in ka badan nala qabtana waan ka codsanaynaa markaa wasiirka soo dhawow baan leenahay waan ugu mahadnaqaynaa booqashada aw noogu yimiday iyo waftiga ballaarhana oo maanta noo keenay deeq wixii aw noo sidayna oo mashiinadu ay u horeeyaanna waan ka gudoonay boqolkiiba boqol kale waxa iyaguna halkaasi halka iska daba qaatay meeyarka degmada Xeego iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Awdal waxaana ay xuseen waxaan idinka mahadcelinayaa afartanka mashiin ee aad u keenteen guud ahaan degmada Xeego waxaanan u qaybinay Xeego Badanbed Hadaad iyo Nadi sacaadatu wasiir waxaan ku leeyahay anigu afkii degmada ku hadlaya guud ahaan degmadu dhowr boqol oo beerood baa ku yaalla afartanka mashiin sidoo odayaashii hore sheegeen waxa laaliyo waxay ka taraysa ma leh biiro waana kaa sugaynaa waxaana kugu soo dhaweynaynaa degmadii Xeego ujeedka maanta loo imidayna waa qalabka la idiin keenay oo lasoo marinayay saddex afar meelood Xeego Cadaad Nadi iyo Badanbed marka kulli ujeedka la idinku keenay waxa weeyaan inaad ka faa'iideysataan oo ka qayb qaadataan sidaad wax soo saarka dalka aad kor ugu qaadi lahaydeen. Saam Axmed Jaamac oo ka mid ah saraakiisha wasaaradda horumarinta beeraha iyo wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Muumin Seed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxay yiraahdeen shan gudeeg waxa ka soo qaybinay mashiinada intan leeg aagga lagu haya waan soo dhaafnay haddana baki baan kusoo xijisaynay idinka ayaa ugu soo dambeeyey marka ma noqon doonto kolay tii ugu dambeysay waa tii ugu horeysay degmada Xeego iyada iskeed u dadaaleysa waxaan ku faraxsanahay inaad beeralaysiin kolay hay'ado badan ay la shaqeeyaan waxaan imiga haddan wadna inii wadna waxa weeye waa afartan jiin oo kuwii biyaha ceelasha lagu isticmaali lahaa iyo afartan kuugii tuumbo iyo mid walba waxaan u wadnaa toban mitir oo isaguna tii adkeyd ee ceelka loogu ridayaa waxaan u malaynaa dee beeralay baa tihiin nin walba agabku siduu u dhanyahay uu garanayaa intaasaanu maanta degmadii Xeego iyo Cadaad iyo Badanbed iyo Nadiba waxaan isnay intaasi dhiig joojin ha usii noqoto waxaan naga rabnaa markaa inaad dadaashaan maxay jinnada laynagu keenaya jinnada waxaa lanagu keenayaa kow inaad inagu nololshiina aad isku dabartaan sidii aad u noolaan lahaydeen oo dalkiin wax kale soo bixiday had kale soo bixi lahaydeen waxaad ogtihiin bariis iyo baasta dib ayaa inoogu yimaada dibadda waxaynu rabnaa inaynu joojino bariiska baada dibadda inooga imanaya madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxay hormood noogu yihiin waxay madaxdu hormood noogu tahay in wax soo saarka dalka kor loo qaado wax soo saarka dalka kor u qaadkiisana waxa sahlaya waa inaynu kor u soo qaadnaa beeralaydeena taasi kadib mas-uuliyiintani ayaa u dhaqaaqay sidii ay u dhagax dhigi lahaayeen xarun ay yeelan doonto wasaaradda horumarinta beeruhu gaar ahaan ay ku yeelan doonto degmada Xeego waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa waxaana ay xuseen maanta waxaan dhagax dhigaynaa xaruntii ay ku yeelan lahayd wasaaradda horumarinta beeraha degmada Xeego maadaama ay degmadu tahay degmo beeraley ah oo xagga beeraha aad ugu wanaagsan waa inaan halkaas ku sameyno centerkii wasaaradda beeraha ku yeelan lahayd waxaanna waxaan ka dhisi doonaa si degdeg ah waliba inay noqoto xafiiskii loogu adeegi lahaa deegaanka Xeego iyo eeryada inta ku dhow oodhan loogu adeegi lahaa si ay ugu soo gudbiyaan baahiyooyinka kolba sida ay xaaladdu tahay degmada Xeego waxaan u mahadcelinayaa wasiirka Axmed Muumin Seed
oo noo dhagax dhigay xafiiskii wasaaradda beeraha ee degmada Xego wuxuuna sheegay inuu sida ugu dhaqsaha badan la hawsha u soo fulin doono sagaalada wasiirada dad maadsanta waxaana xusid mudan in wafdigani ay kugu sugnaan doonaan deegaanada kala duwan ee degmada Xego ilaa inta ay soo dhameyn doonaan awlaha shaqo ee ay waayeen bulshada deegaanada kala duwan maxamed cabdillaahi dabshid kalsan tv magaalada buurama